markaan rido kabacdi qiyaas ahaan baan isticmaalaya oo waxa laga yaaba inaad saa u rido markaan saa u rido inta talaabe maaragtay iga fogaadaya todobadii kaleba oo hawadii kuma karin barbilowgiiba markaad aragto muuqaalkan ku muuqda waxaa kuu soo wirmaya gantaala meesata iyo hagaamada yaryar oo ah mid aysan maskaxada kusoo dhacayn inuu yahay mid samayn kara socod waaliba marka la joogo deegaan ay ku nool yihiin soomaali hase ahaatee waa mid samayn kara inuu ku dhawaad 50-100 feet hawada kor u geli kara se uu sheega hal abuuraha gantaalkani si ciise lebangeele waa ikhtiraacaya hal abuuraha gantaaladan ku muuqda waxaanu muddo ku siman 3 sano ka sameynayay maadooyinka la gedisan kuwaas uu maskaxiisa la kaashaday telefishinka star waxa uu suuro gashay inuu la kulmo uu soo gudbiyo halaguurka u gubka ayaa linkani la yimid sheekadana dhex martay anagu horeyntiiba ku bilaabay maadaama ay u gubta heeranka siciid waxa uu ku kalifay inuu halabuurada iyo axkaameedan yaryari kolay in kooda waabaad arkaysaa waan sameeyey sababtay ugu kaliftay waxa weeye inaan sameeyo inaan ikhtiraaq xagga militariga ah aan wax kusoo kordhiyo run ahaantii saad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu awood ku leeyahay amba xukuumaduba amba shacabka somalilandba waxay awood ku leeyihiin ilaalada qaranka ilaalada qarankuna waxay awood ku leedahay saanada militarigaysto ay sidato ay awood ku leedahay marka horta in isla fahmaa fiican in saanada militari mar walba waa miisaaniyada ugu badan ee militari ku baxdo taa in isla fahmaa fiican marka anaguna saanada militari maadaama dalka cunan qabatay saaran tahay oo aan la ogolayn hub in dibadda loogu soo iibiyo in aan anugu u fikiro bal maadaama rokod dalka lagu difaaci karo oo la tayeeyo inaan sameeyo 3 sano run ahaantii way adagtay wallaahi sada intaad waxu samayso waxaa intaad u tijaabiso oo haddana u hirgalo way adagtahay waxa la yidhi fikirka inaad samayso waxa ka sii qaalisan inuu fikirku hirgalo fikir inaad samayso aad inaad wax samayso aad bay u adagtay laakiin waxa ka sii adag waxaad samaysay inuu hirgalo marka run ahaantii 5 sano kahor ayaa markii aan sameeyey mashiinka aan ku shaqeyn shidaal dowladdiisina ayaa xilligii kala guurka ayay ahayd run ahaantii dee sanadkii u dambeeyeyba ahayd dee wax natiijaa iyo wax faa'iida midna kuma arkay isku soo tutub xataa imika kana sameeyey anigu uma socdo horta faa'iido laakiinse waxaan u socdaa quraataa maanta dalku wuxuu leeyahay cadow badan wayna ognahay oo kun isku taag baynu ku dhawaaqnay maxay ahatoy saanad militari oo aan dibad ka soo iibsanaa ma jirto marka inaynu wax samaysano oo waxaad sheegtay in muddo 3 sano aad waday samayntooda waqti teleg bay dham ayay kugu qaadatay inay dhammaadaan 3 sano marka maxay tahay sababta aad usoo badhig weyday muddada intaa leegaad gacanta ku haysay aan usoo 3 sano waxa weyaan waday wixii mar hadda aad ugu samaysay waa inaad ka fiirsato marka waxaan la sugayay bal xilliga quraata ee waxaan taabagelayaan xilliga quraata ee maaragtay qof dad aqoon u leh waxaan dalka qabsanayaa qayb kana lama soconaa anugu oo bikaas waxa weyaan oo xilligan maanta aan soo gaaray maadaama muddo hore aan bilaabay dee xilligan bay qornay inaan soo daayo horta maantii qalabkan iminka 3 mar baa sidan aan muuqda halkan yaala tijaabo miyaad ku samaysay in ay suurtigeli karaso inay sameeyaan dowlimaad todobadii kale oo hawadii kuma karin markay dee socdaana soo noqodka ay soo noqonayaan waayo oo qafuufoona ambade xadiidka yari ku jiro oo dhaqaaq uu soo dhaco ambade maaragtay waxyaaba yar oo kasoo halay soo dhacan marka inta badan waxay raacan jiray in xagada roobku daay bari dhuwito roob aad u badan bay noo daay masha allah roob ka badanay daay dana badan bulaha marka xilliga roobku waaba xilliga qolata wax tijaay marka mar alayn dadkuna marka runaantii roobku oo maaragtay daayo amba guryahay ku jiraan amba meelay ka galaan marka dadku sanqata iyo sodkoogu ma shaqeeyo imikana waxaa jeelahay marka u horeeyay TV-ga laga sii daayo inaan toos u tago tariska guuraadnimada oo aan halkaas ku soo bandhigo kuna tijaabiyo waxaanan ogahay in aan maaragtay soo dhoweyn mooyaan aanan wax dhibaataa kale kulmin insha allah ma tayadu halabuurihii agabkan aada sidoo kalena sheegtay inaad kaliga ahayd
markaad sameynaysa jitaabada waqtigaana bulsho badan aanay arki karayn oo waad tilmaantayna roobdaayay, bal waxaad bulshada u sharaxdaa wixii waqtiga aad kala kulmaysteen? Dee horta qof kastaba wixii uu sameeyay isagu maa tusaale ka bixin karaa. Marka tusaale aan ka bixinaya waxa weeyaan, waa wax ku kacaya energy adigu samaysay oo markaa hawadana ku baabaaya. Marka horta intaad gaadhayso unbaad adood ka sheegan kartaa, laakiin markuu fogaado ee uu anbaa 100 feet kor u baxo, ilaah badanaa dhacayo, run ahaantii waxyaabo badan baad ayaad maaragtay aanad ka fahmin. Laakiin sida hilaaciisa iyo qarafiisa iyo markuu dhulka kacayo dhowr jeer badaa saddex ka midka ayaan umaleyaa energy kunu ku kacayo waa yuraan dayax ka mid oo bikaas wax weeyaan waa energy-ga ugu kulul. Saciid waxa uu sheegay inay warwar ku haysa gabkan dhanka bulshada oo tilmaamay in adag tahay haddii ay arkaan uu dhibaato kala kulmayo, maadaama sida uu sheegay aysan fahamsanayn gabkani. Warkantaa baan samaynayaa dawiil yaab la-aanba booliisku gudbiyeela. Marka horta tani wax qof kaa caawin kara maaha, waa adiga iyo wixii ilaahay qarashayan ku siiyo. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo hoggaanka ciidanka qaranka u diray fariin la xidhiidha agabkan u hal abuuray si loola eego fikirka uu ikhtiraacay uu yahay mid taabi gali kara. Sababtan madaxweynuhu inuu ii tixgeliyo oo wasiiradu ii tixgeliyaan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ii tixgeliyaan oo shacabka Soomaaliland ii tixgeliyaan ayuu barabarnaantii fikirkayga. Fikirkaygana cabsi badan bay igu hayay intii aan soo waday hore, oo because gaari markaad wax soo iibsanayso gaari lama raali jirin xataa oo na lugeen jirin samaynta xataa waa adigaa ka ilaalinaya dadka oo dhan, oo because qofku si kale kugu turjumaani karaa amba xoloon karaa waa hawgii argagixisada amba waa ninkana qaraxyo samaynaya deetana dhibaataa bay igu keeni kartaa nafteeda. Laakiinse maanta insha allah maantaan dhammaystiray ilaahay mudane bilaadana ka baqanay ma jirto. Waxaanan madaxweynaha halkan farin uga diraya in codsigaygaas oo ah in dalku uu helo saanad military oo difaaca gantaalada hawada saraha, in halkan ikhtiraacaygu uu noqon doono insha allah mid laga bilaabo. Deegaanada Soomaalidu degto waa mid ku yar halabuurada la xidhiidha ikhtiraacinta waxyaabaha gubka, marka leego aqoonta maadiga ay leeyihiin iyo saysan maskaxdu la kaashanaynin. Waa Xamse Talxa iyo Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan ee Star gudaha magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.